asxaabta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu meel kasta dunida ka joogtaan oo bal ku soo dhowaada ciyaarihii iyo warkii ugu dambeeyay kabaldaariga aanu soo qaadan doonaayo nimankii Man City iyo Liverpool weli way ishayaan oo waa la isdaba ordaya wax walba ku saabsan City iyo Liverpool baan kuu sheegayaa kadib markii Liverpool ay soo adkaatay City-na ay toddobaad ku adkaatay ilaa laga gaarayo kulankoodu musalsal xiiso leh dhexda ka dhici doona waana eegi doonaayo waxaan kula dheegi doonaa xaaladaha Master Ronaldo iyo waxaan eegi doonaa Manchester United iyo Arsenal kooxaha ina afarta Premier League isku haya ii sheekooyin kale aan soo qaadan doono ku saabsan warkii ugu dambeeyay ee ciyaaraha saaxiibyaal subscribe ka noo saaro kuwa channel-ka su'aal kugu jiray share-ta iyo like-ta si aad u gaarto ciyaaru jecel bal barnaamijkeena u gaara soo gudbinta barnaamijkeena waxaan ka qayb qaadanaya askuni.com macmiil haddii aad tahay arday daneynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga waliba qiimo macquul ah ku soo rogo shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho Hargeysa Garoowe Galkacyo Baladweyn Jowhar Baydhabo Istanbul kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga war waxaan arkay nimankii Liverpool ahaa oo goor si hareeraysay maalinku adkaanaya iyagoo goolka ka badiyay Burnley wari ayaanta waa la soo wada adkaaday ka war Burnley oo Burnley ah halas la wada maraa ka war yaa maludumay Liverpool United bay baraje gelisay nimanka Liverpoolna hal gool uu ka dhaliyay Fabinho bay kaga badiyaan iyagoo Liverpool ay balaayadii wariyahanadoodii qatarta badnaa xataa wariyahanadoodii duuga ahaa ama ahaa nimanka ma taqaanaa runtii qadiimiga habay safeen maani saalax farmiina lagu soo bilaabay waxna waa laga qaaday weelmi yani hal gol bisba looga badiyo marka ayaanta waa la soo dhigtay bariyaha marka koox waa yarta la dhigi karo ayaanu jirinba oo dadkii dhan wada adkaadeen oo waxay noqdeen ku wada shubay noqdeen marka Burnley iyo Liverpool Burnley hal gol iyo ku adkaatay ayaa hal dibir looga adkaaday oo Liverpool baa ku adkaatay marka taas waxay ka dhigan tahay nimanka City in aad iyo aad loo soo hayo oo aanan laga harin marka waxay ahayd hata markii ugu horeysay oo ay Thiago iyo Fabinho iyo Keita dhamaantood ay garoon wada galaan oo ay mataqana si wada jir Liverpool ugu wada ciyaaraan bay ahayd marka waxay ahayd ciyaar runtii Liverpool ay ku adkaatay Fabinho baa dhaliyay goolka ciyaarta ninkan baba ayaanta lagu baastay intii Maxamed Salah Iimaan afar ku maqnaayeen illa alaan kan abiska kacsanba Fabinho wuxuu dhaliyay goolkiisii shanaad sanada 2022 ka warre dadka qaar labada kulan tii la wareersayinba oo ila hadda bahashii xataa waa la yihiin ninkana waa shaqulaynayaa iyo Fabinho baba bahashii ku shaqulaynayaa dadka qaarna goolashii baan u hayeen waliba Fabinho toddoba ciyaar buu ciyaaray sanadka kan cusub isagoo ma taqaana dhaliyay shanta gool taasoo hadaba ka dhigan sanadka 2022 Fabinho ayaa haysta shan gool Master Ronaldo wuxuu haystaa ever wali oo adagu wali gool lama dhalin gool lama caawin adagu marada ka dhacaysa wali Ronaldo wuxuu ku jiraa abaartiisi ugu weyneyd tan iyo 2009 ku jiraayo lix ciyaarood buu adagu gool la'aan yahay marka in Fabinho shan gool maro 2022 Ronaldo wali indha cadeeyo wareeba qarkana Arbulungan ala buugsanaahe yaa marka adagu ayaantaan waa laga yaaban yahay adagu waa laga yaaban yahay oo goolka wuu ku sari laayahay sidii 37 adagu lambarkiisa uu qalocday adagii goolku waa gaari laayahay marka Fabinho ayaa ka gool badan baa lagu leeyahay ninkii dhamaa ee Ronaldo goolasha farni jiray waxay hataa ahayd maalinta Sadio Mane iyo Salah oo Africa Cup Nation isku soo arkeen yaani Maxamed laga soo qaaday koobka ayaa maalin safkood ku soo bilowday ciyaarto waxa la riday Diaz iyo Jota waxa la riday wariyaha Nonasta kabiiradan isla ciyaartiinina baa la riday yaani waa dadkan dadkii duuga ahaa Liverpool soo ciyaari jiray moogtaay dadkii qadiimiga waa la safay maalinka iyadoo Jota la keenay marka beddel lagu keenay laakiin waxa la riday maanta wariyaha Diaz oo yaa no sabar baa la riday marka waka Liverpool marka ciyaartoodu way adkaatay oo ay ku badiyeen goolka ka bay ku adkaaday rutiyo waliba marka yaani inta yaan kaga tagin sheekada kaayo waxaan rabaa inaan u gudo galo sheeko yaab leh oo ka dhex dhici doonta Man City iyo Liverpool marka nimanka Liverpool haday soo badin ciyaartooda Cityna ay shalay adkaadeen oo Guardiola uu gaaray guushiisii 500 iyo 50 weeyisa tababarnimo marka lagu daro taariikh horyaasha ciyaaruhu gaaray 179 gool wuxuu ku soo gaaray Barcelona 104 gool wuxuu ku soo gaaray Bayern Munich 240 gool wuxuu ku soo gaaray Man City sababtu yani Man City wax badan buu soo joogay in ka badan labada kooxood ayuu joogay Man City oo meeshan adigu waa macaansaday meeshan horyaalka Faransku ka dhigay meeshan adigu ka orda ya adigu meeshan wuxuu rabaa inuu sanadkiisa 5 sano la soo dhaafay inuu 4 sano kamid horyaalku qaado doonaya meeshan yani Man City wuxuu doonayaa inuu ka dhigo sanadkan in 5 sano gudaha 4 sano kamid horyaalka uu qaado inuu ka dhigo doonayaa nimankan marka ninka meeshan waa macaansaday meeshan uu Faransku ka dhigay marka Man City tababareeda Guardiola Bayern intu soo joogay intu Barcelona joogay waxa ka badan intu Man City joogay imka ka badan marka meeshan uu iska arkayo Faransku ka dhigay ilaa idinka waacteen u dulqaata idinka waxa dhigi jiray Pep Guardiola Bayern Munich iyo Barcelona koox weyn lagu dhisay oo gaabiyo hadduu ruu sheegayo boo Ingiriiska yimaado
أرمالي ولا بس نحرب بوريال كوادي إيه يقول بس نحرب بوريال كوس هذا إنه قاعدوا تاسو كده نحن إذا شانس نقول أفرس أنا كبدا إنس دور القاعدوا مرك هو كايو نينكو شلي تاريخ أبو غاريو ولي بقى نينك اللي هذا استرين بنا توات جول كرالي كاسو سعري قدم بسنا لها أن نقول يري ما هكان دونه وأن أجن ليفربول بنا صوت ده بس صعته ستي عيار تقول ده وقايين إن بل لي ليفربول عري كريم معنا تاسين ومفرين مرك استرين هو الله سعري لصوت ده في إن نقول يري وأن وذي نقول بولين ما جوك سن دونه لي وما كوفي دون ليفربول مرك إذا ولا كوفي دون ما سوء دونه الحين بعد عوا نينك توات كهدر الجاري وحن الجاري هدر كيسي تطبات إيه ويسة waxaan u dhaliyay goolkiis diidad oo ka dhalinayo kooxda Norwich 10 ciyaarood oo kuwa ka horimaad oo kuugu jecel uu kamid yihiin wariin wuxuu dhaliyay goolkiis sanad xil ciyaareedka uu ninka kan u marayaayo taas waa taa hadaba hadii todobaadku ay soo adkaatay kooxda kubada cagta ee Man City Liverpoolna imiko ayuu ciyaartoodii soo adkaatay ya oo wali la isdaba ordayo Liverpool wali ay hunguri weyn ka galay horyaalka oo rajadoodii horyaalka ay nooleeyeen bal hadabaan weegno ilaa laga gaariyo kulanka Itihaad ka dhacaya abriil dhex bartamida dhex mari doona labada kooxood Liverpool iyo Man City kulanka inta laga gaarayo inta kulan ee ka horaysan eegi doona ay wax macquulka ah ee ka dhici kara Liverpool kulan baa u baaqaya hadii Liverpool kulankood u baaqiga ayaad ka toosay waxa ka dhinaan doonta City in lix dhibcood loo soo jirso doono Liverpool waxay gaadgaadaysaa in Man City ay ku kor kufto midkood Tottenham ama United ay ku kor kufan bay doonayaan kadibna iyagu Itihaad ugu yimaadaan bartamaha abriil ay ku garaacan bay doonayaan laakiin intaas wixii ka horeeyay ayaa labada kooxood ay ma taqaan ciyaaro badan ay ciyaari doonaan waxaana mid kasta mid kale ka rajeynaya inuu dhibco lumiyo hadaba ciyaaraha soo aadan ee dhibco lagu lumin karo ayaan weegi doonaa waliba hadda Man City 15 ciyaarood oo la soo dhaafay bay unbeaten yihiin oo waxay ku jiraan form fiican bay nimankan ku jiraan halka Liverpool ayaan tan iyana ay hayso fafardis gool bay hayaano hadaba kulanka la filayo in labadan la isugu faysteen doono oo horyaalka muhiim u noqon doona laga yaabo maalinta lagu ciyaaray Etihad labadan ay ciyaarayaan horyaalka isku haya waxa laga yaabaa inay noqoto maalin la leeyahay Liverpool haday badisugaanka qabaneysa ama waxa noqon karta maalin la leeyahay ba ya Liverpool haday badiso City bay ma taqaan isku dhibca noqonayaan inay noqoto laga yaabaa waxaan kulka la filayaa inuu dhaco 9ka ama 10ka abril uu dhacba la filayaayo marka waa maalin muhiim ah marka kulankaas inta ka horeysa waxay noqon doonaan ciyaaruhu kuwa aad u xiisa badan hadaba todobaadkan City waxay ka badisay Norwich halka wani ka soo badiyaan Burnley waa la wada badiyay moqtada todobaadkan waa yahay ciyaarta xigta waa tee ciyaarta xigta Liverpool waxay ciyaari doontaa maalin sabtiya waxay la ciyaarayaan kooxda Norwich waliba waxaan arkay ciyaartoygii jilis uu ciyaari jiray oo hadda kooxdaas joogo Gilmour oo dhahaya Liverpool waa inaan iska celinaa camal oo Manchester City baa naga adkaa tuuriyo waan iska celinaa City waxay leedahay waa duceysada William naga celiyay waa duceysada naga qabo ilayeen marka maalinta sabti 19ka February 20ka February kala ciyaarayaan sabti waxa ciyaaraya Liverpool iyo Norwich Man Cityna waxay la ciyaarayaan kooxda kubada cagta Spurs bay la ciyaarayaan marka maalinkaas uu ogtahay Liverpool waxay isleedahay Norwich wayan waa ku dardara kadibna waxay gambar u dhiganayaan ciyaarta derbiga ah ee Man City Tottenham u dhaxaysa iyadoo ogtahay in Tottenham ay doonayso xil ciyaareedkan in City hore iyo gadaal u maran ay doonayaan maxay kulankii la soo dhaaf hadda waxa laga badiyay nimanka City baa laga badiyo oo waxa ka dhaliyay goolka ninka Sona ilaahay amarkiisna Tottenham waanu kooxdan ugu baqayo Man City wayan ya Man United waxa weyn ciyaar adag waa series waa laakiin Tottenham waa kooxaha koos biciisti waa macna Liverpool marka maalintaas aad bay u rajeynaysaa inay dhibco lumiso City ciyaarta taa oo ay ma bareejo ay galaan ama ma taqaana ama in laga badi City bay rajeynayaan marka kulankaas waa kulanka City lagu gaadayo maalinkaas Liverpool City bahar ku jirta kadib February 3 marka kulanka ku xiga wuxuu noqon doonaa Liverpool baa ciyaari doonta kulankeeda u baaqday kulanka waxa lagu wadeen la ciyaaray Boxing Day COVID-19 buu baaqday oo Liverpool marka 6 February waxay ciyaarayaan kulankooda u baaqdayo hadii kulankaas ay badiyaan City waxa loo soo jirsan doonaa 6 dhibcood baa loo soo jirsan doonaa laakiin kulankaas ka horeeya hadii la cala marka City ay ku soo kor wareeraan Tottenham markaas Liverpool oo ama City ay bareejo soo gasho oo Liverpool ka adkaadaan Leeds marka kulankeeda u baaqday 6 dhibcood baa loo soo jirsanaya hadii ba City markaas ay dhacdo kulanka Tottenham laga badina City markaas 3 dhibcood baa loo soo jirsanaya laakiin hadii City ay Tottenham ka adkaato kuwana Leeds ay ka soo adkaadaan ciyaartu baaqatay 6 dhibcood baa labada dhinac u dhaxayn doonta taas waa taa February 6 ilaa 7 hadana la ciyaaraya kulan kale Liverpool marka maalintaas waxay la ciyaari doonaan kooxda Chelsea horyaalku u baaqanaya mar kale oo kale kaabka finalkiisa bay ciyaarayaan Cityna marka waxay la ciyaarayaan kooxda kubada cagta Everton bay la ciyaarayaan waa 6 ilaa 10 February ilaa 7 February todobaadkan Liverpool marka ma ciyaari doonto kale kaabo bay jiri doonaan kulan isla u baaqan doona marka kuwana Everton bay la ciyaarayaan waxay rajeynayaan marka iyagoo koobka rajeynayaan maalinta ku guuleystaan still waxay rajeynayaan inuu kuftay rajeynayaan waa noqtahay Liverpool kumaan guuleysan koobka kan kale kaabka tan iyo 2012
waxaan liverpool koobka mar hore ka soo adkaaday nimanka arsenal bay ka soo adkaadeen oo marka liverpool kulankaas koobka iyagoo rajeynaya inay qaadaan haddana waxay rajeynaysaa inay u kufto sidoo kale waxaa isha lagu hayaa ciyaarta maarso 5 iyo 6 la kala ciyaarayo liverpool waxay la ciyaarayaan kooxda west ham maalin sabti ah axadna man city ayaa la ciyaari doonta kooxda manchester united waadna ogtahay labada kooxood ee la ciyaarayo waa laba kooxood 4 sare isku dagaalaya ayaa la ciyaaraya maanta subaxra lagu jiraa haba ugu badnaatay man city iyo united markay la ciyaarayaan ile waa derby manchester ma ogtahay nimankana west ham bay la ciyaarayaan inkastoo west ham maalin wad ay liverpool garaacday xilli ciyaareedkan oo november waxaa dhacday in west ham ay 3-2 ku garaacday liverpool markay iska jiray nimanka moyes jiraado u wato waa niman qatar badane halka manchester united iyana derbiga kan ee loo yaqaano manchester derby muddooyinka kan marka lagu ciyaaray itihaad iyagu ay ku roonaayeen oo rikoor fiican ay ku haystaan balse kulankii ka horeeyay labadan ay ciyaareen waa team united lagu baashaalay lagu ciyaaray 10 aan kooxna loo dhigay waa lagu baashaalay 7 daqiiqo ayaa 5 jeer goolkooda la shooday digaag baa lagu badbaaday mooyaane jawaab gool baa laga dhalin lahaa marka maalinkaas waxay rajeynayeen in west ham ka badeen bay rajeynayaan kuwana ay ku faan bay rajeynayaan liverpool horyaalka marka xaaladiisu waa adkaaday ya midda kalena maarso 12 iyo 14 haddana waa maalin kale oo isha lagu hayo ciyaaro weyn city waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta crystal palace halka liverpool ay la ciyaari doonto kooxda brighton liverpool waxay ciyaareysaa sabti kuwana waxay ciyaarayaan habeen isniin bay ciyaarayaan marka ciyaar bay noqon doontaa iyadoo maalin dhaweyd kooxda vieira crystal palace ay man city soo garaaceen oo ku garaaceen 2 gool iyo 1 oo city itihaad lagu soo garaacay ahay weliba midka corner gale gaar la yiraahdo jersey iska leedahay ayaa xataa goolash wax ka dhaliyay kulankaasna waa kulan ay man city yacni labada dhinac isgaadgaadayaan in dhibco la lumiyo ayaa la filayo iyo labada dhinac kala rajeynayaan marka laga soo tago haddana maarso 19-20 waxay noqon doontaa ciyaaro kale oo xiiso badan man city oo markay gaadgaadi lahayd liverpool inay kufta weeyaan beryahan man city waxaa lagu soo gaaday kulanka tottenham kadibna kulanka ay la ciyaarayaan everton kadibna manchester united kadibna crystal palace ciyaarahaas oo dhan waa ciyaaro liverpool ay gaadgaadaysay weeyaan nimanka city inay dhibco lumiyaan waana ciyaar runtii man city ay khatar ku ah weeyaan ciyaaraha laakiin marka la gaaro maarso 19-20 man city brighton bay ku madax degsanaysaa halka liverpool ay la ciyaarayso derby manchester united bay la ciyaarayaan derbiga ugu weyn ingiriiska maalinkaas liverpool isha lagu hayaa ciyaartiido waana ciyaarta ku adkaaday liverpool 5 gool iyadoo maxamed salah wax hadal ka dhaliyay nimanka red devil laakiin maalinka kuwa la gaadayo kadibna kulanka bayad marka liverpool la soo ciyaarto liverpool waxay la ciyaaraysaa watford 2 abril iyo 3 man city waxay la ciyaarayaan burnley inay la ciyaarayaan kadib kulankaas wixii ka dambeeya waxaa la isugu tagayaa marka kulanka la wada sugayo ingiriiska isha lagu wada hayaa in la ciyaaro kaasoo ah kan u dhaxeeya manchester city iyo liverpool marka kaasoo dhacaya abril 19 baa la filayaayo marka runtii waa kaa wixii markaas ka dambeeyayna horyaalka premier league isagaa iska gabagaba ah markay kulankaas labada dhinac ciyaaraan horyaalku waa marka gabagabo marayaayo man city waxa uu soo hari doona markaa kadib markay liverpool la ciyaaraan man city liverpool marka waxa uu soo kala harayo kulamo ah liverpool kadib man city waxa uu xigi doona kooxda aston villa kadib waxa uu xigi doona everton mareysa derby meesha waa lagu gaada liverpool xataa kan aston villa waa lagu gaadayaa waa labadaas waa bala helayaal weeyaan ilmo ka weynayn oo qayaantan newcastle xataa aada lagu gaadayaa oo serbi hadda baryan way soo dadaalamayaan waa dagaalamayaan serbi ka carar weeyaan tottenham waa kulan kale liverpool lagu gaadayo inkastoo kuwaas ka yara adagiin baryahan oo isii ugu beti badan yihiin southampton waa iska blokati wolves xataa mashar yaro maalinta kama dambaystana wolves ay ku soo xirayaan aw city marka markay iyagu la ciyaaraan nimanka la yiraahdo liverpool markay la ciyaaraana man city waxa uu xigta wolves kulankaas waa kulan city iyo ma taqaana ilmo madaxda ka batbay la ciyaarayaan kadibna watford bay la ciyaarayaan ladies bahda la ciyaarayaan madaxda kala weeyaan newcastle city ka arbay la ciyaarayaan west ham oo jamhuur u dir bay la ciyaarayaan iyo aston villa oo bay la ciyaarayaan waa maalin uu jira doonayo inuu caawiyo kooxdiisa liverpool ee hore si aston villa wata marka waa kaayo labada kooxood marka intaysan gaarin derbiga lawada isla ciyaareen ciyaaraha ciyaarayaan waa wixii ka dambeeya iyo jadwalkooda ciyaar weyn labadan sanad kasta saanba horyaalka loogu tiriyaayo maxay labada dhinac isku haya horyaalkan weeyaan marka sanad walba saanba kulmadu loo tirsadaa dad waxaad arkaysaa marka la gaaro abril may febraayo marka la gaaro labada dhinac taageerayaashoodaba sabirada laba dhinac waxay haystaan kooxooda ayay haystaan oo kulmada u arsan ilay haye kulanka ayaan la ciyaari doonaa kan soo socda ayaan la ciyaari doonaa maxay labada dhinac Klopp iyo Pep Guardiola horyaalkan waxay ka dhigeen serious waa laba nin isku haya kolob wuxuu leeyahay anaga horyaalka shaqo ugu leeyahay anaga kan waana laga qaaday leeyahay macnaa Pep Guardiola wuxuu leeyahay horyaalkan been uu sheegay kolob wuxuu leeyahay anaga horyaalka ma qaadine horyaalka Liverpool u socda uu leeyahay kana yaani tobor Guardiola wuxuu leeyahay anaga horyaalka ma qaadin kolob wuxuu leeyahay horyaalkan waa la qaaday nimankaas ma qaban karno leeyahay waa ciyaar maskaxeed weeyaan inta waa inta ayo bal hadaan ku darana qaybaha kale Tottenham ayaa war marka City xaaladu waxa ku sii adkeyn kara ma taqaana Tottenham maanka waa laga soo badiyay
توتنهام او لبا يار سكت لسو غراعي وا علم علم كدله وا كو ايج يا هي اسبورس والله ست عيارته سو ادن رغني ما لوغه باهن هي توتنهام نو ولا يقانا توتنهام مدح اديغا كبتي توتنهام دد ربتنا ست كبديسو ست مركز ما لوغه بدن قانا توتنهام وي ست ست معنا لبا عيسى توتنهام وا لوغه شو توتنهام ايه وا لوغه عليا مر لبات وا لو ست عيا توتنهام سيكل كوما ديمانيسو اديغا ديكو ديليان با توتنهام لبا عيار لا عيار لسو غراعيا walla man city waxa weeyaan liverpool ciyaartaas hungurbe hunguriya ku jiray waa gaadgaad ay ku fuubay gaadgaadayaan waa ka yinka antony conti marada ka dhacday ya wolves ba garacday maalinko antony conti saddex ciyaar suuxti la garaaco markii uu wareysay muddo 13 sano kadib waxana ugu dambeeyay 2009kii ninka kan saddex ciyaar suuxti horyaalka la garaaco waliba ninka kan ka hor isbuucan antony conti ma dhicin in horyaalka guriis lagu garaacata ma dhicin ya kulan horyaala ingiriis buu lagu garaacay tan 2020 imigu laba ciyaar suuxitaaba lagu garaacayaba marka runtii in Tottenham saddex ciyaar suuxitaa xil ciyaareedkan la garaaco waa markii labaad ay dhacayso way xil ciyaareedkan marna Nuno baa joogay mar ninkan baa joogayo marka wax weeyaan xaaladu waa halis mid kale ninki Trippier aha ayaa laga yaabay hayo free kick isdaba joog buu dhalaya kooxda Newcastle Newcastle Brian waa soo dhigatay kooxda Maxamed bin Salman Sheikh Maxamed kooxda waa soo dhigatay oo ninki Trippier aha ee lid ka yimaadiyaba shaqulaynayba oo laba firiga isku xigta dhayman ka dhalaya xir u dhalaya waliba xil ciyaareedkan isagu hadda gadaal ka yimaada Premier League ninka ugu firiga dhalinta badan ee James Ward-Prowse oo laba dhaliyay buu la mid yahay waliba ninka kan Premier League saddex gool uu ka dhaliyay ya afar kamid ah Premier League afar gool uu ka dhaliyay Premier League saddex kamid ah wuxuu ku dhaliyay free kick marka ninka kan waba Beckhamobay ayaan taa maxaa dhacay medical newcastle imiga saddex ciyaar suuxti premier league inay adkaato waa markii ugu horeysay tan in november la wadaa waqtigaasna rafa benis ayaa jooga kooxda mid kale nimanka kan saddex ciyaarood bay hadda xir u adkaadanayaan waliba newcastle iminka afar dhibcood oo nadiif bay u jirtaa ka war booska relegation zone ka qaybta loogu laabto serbida waraa nimanka waa soo shaqaysteen ka war kooxda carabtu waa kacsan tahay sheekh maxamed kooxdiisa cimad bay yeelatay ayaantan waa niman dhan la gatay serbiya aadan waxa sheekh maad qasaarinaysiin bal fiirada da Newcastle wuxuu yimaadeen booska sumtoodaad ka war waa ka soo dhaxbaxay ka war booskii Cali Waraabeyda ee gadaal la joogay micnaha way ka soo yara durqeen mid kalena inkastoo West Ham inay habeenka Brazil la geliyay wariyaha toddobaadka weebado ku feen ka war kooxii dhamma ee afar sano isku haystay West Ham waa kuftay Man United waa kuftay Spurs waa kuftay Arsenal yes bay leedahay Arsenal qosol gariir bay hayaan Arsenal aad bay qosol gariir yahay maxay yelay dadkiina u wada ku feen marka runtii wax weeyaan waxaan laga yaabay laakiin nin u ciyaara kooxda West Ham oo liraado Jared Bowen ninka waxa la filayay Ingiriiska lagu waco xil ciyaareedkan kaliya waxa jira hal ciyaareed Premier League ka ciyaara oo ku lug leh goolasha ugu badan waa Mohamed Salah oo dhaliyay yaani ku lug leh 5 ilaa 10 gool Bowen 15 gool buu ku lug leeyahay isna Antonio 14 gool buu ku lug leeyahay laakiin Arsenal waxa uu gariiriso ragii dhab wada ku fayba West Ham waa kuftay United waa kuftay Spurs waa kuftay waka marka iyana 4 sare booska lagu soo baxayo Champions League waa ina bahar ka taagan yahay maxaa yeelay kooxo badan ayaa booska ka isku haya hal kooxbana booska ka loo rabaa shan kooxbana isku hayo ku tartamaya hadaba kooxuhu marka la fiiriyo Manchester United oo kale ayaa liiska kan ku jirta West Ham ayaa ina ku jirta West Ham oo kale markaad fiiriso ninka ugu goolasha badan waa Bowen xilli ciyaareedkan 8 gool Anthony 7 gool Ben Rahma 5 gool kulli waxa la ogyahay taariikhda hal koox baa dhacday hal koox bay dhacday taariikhda in Champions League ay gaarto booska lagu soo baxo tan 2012kii waana Chelsea taas oo runtii laga dhaliyay goolal badan celceliska laga dhaliyo ugu yaraan ciyaartiiba 1.29 per game goolkiiba laga dhaliyo kooxda noocaas oo kale waa dhib iyo waa dhif naadir hal mar bay dhacday koox noocaas oo kale Chelsea ayaa hor la ugu dhacday 2019kii iyagoo saas gool lagu farinayna ay mataqana booska Champions League ka soo qayb galeen Man United oo kale iminka iyana waa nimanka booska farsan u dagaalamaya waa ninka ugu hoggaaminaya goolinta waa Ronaldo 8 gool Fernandes 6 gool Greenwood 5 gool United iminka celceliska dhibcud celceliska kulankiiba dhibcud ay helaan waa 1.67 ay kulankiiba helaan waliba waxaad arkaysaa marka xaaladda noocayo kale kuma filan leeyahay in kooxda noocayo kale kulankiiba intaas dhibcud ku heleysa in afar sar heli kariyaan loo maleen inuu leeyahay maanu dhici baa leeyahay tan iyo 2010kii koox xaaladdiisa saas tahay in afar sar ka soo qayb gasho Arsenal oo kale iminka ku dhawdayna waxaan ugu goolasho hogaamin u yahay Smith Rowe 8 buu hogaaminaya Bukayo 6 Aubameyang isna 5 waa baxay kooxdo kaliya hal kooxood ayaa la arkay inay u soo gudubtay afarta sare ee Champions League looga soo qayb galo waana Chelsea tan iyo 2010kii lagu laatay Chelsea aan sameeyno taasoo dhalinaysay goolasho ugu yar kulankiina ku dhalisa 1.5 per game kii lagu dhaliyo yaani kooxda nooca xaaladda nooca ku jirta gool yarida qabta
way adag tahay inay ka soo qayb gasho Champions League hal mar bay dhacday 12 jirsi baana midaas ay ugu soo qayb gashay 2020 iyo 2021 dadan qodobadan waa kaayo ninka ugu goolasho badan waa ka son oo 9 gol maraya keeno shalisna jooga berjwaan oo 2 jooga kulay kooxa sida Tottenham oo kale shu dadka yari tuura ma badnaba leeyahay inay ma taqaana afar sar heli karaan sidoo kale Wolves way tartamaysa inuu ugu dhodo kuwana waa kuwa afar sar isku haya xaaladaha Premier League way kuwa ka ahaayeen runtiyo ugu dambeeyti shirkadda aan ku soo ganaado waxa weeyaan hadii aad maqashay in sanada 2020ka waa 2022 Fabinho uu dhaliyay 5 gool Ronaldo wali uu wax gool dhalin waxaanu caawin bal adoo odayaasha waaweyn waqtiga ba waalayo waqtiga haya odayaasha waa gaboobeen 12kii ciyaar ugu dambeeyay la fiiri xaaladda Messi iyo Ronaldo ku kala sugan yihiin Messi 12kii ciyaar ugu dambeeyay waxa uu dhaliyay 3 gool waxaanu caawiyay 7 gool Ronaldo na waxa uu 12kii ciyaar ugu dambeeyay dhaliyay 2 gool kaliin hal gool buu caawiyo waa maradac odaga Ronaldo waa ka dhacaysayaan tan waa sida bilowga xulayaad markuu bilaabanay Messi aad buu zero waha laakin ayaanta Messi waxa kasimarku u dhahay maalweed waxa la yiri Messi baniga uu ficnaa wala yimaada ayaantan wuxuuna iimaanay xilli jamligu dadka uu la ciyaaray BC marka Messi bandhigiisa ugu fiican buu la soo baxay iminka waxa uu leeyahay marka 12kii ciyaar ugu dambeeyay labada gool Messi dhex ayuu dhaliyay todobaan waa uu caawiyay kanu laba gool oo meelaha la marmaray Ronaldo hal lagu caawiyay waliba sanadka cusub sida loo galay 2022 odagu marada ka dhacayso odagu ayaanta maradiisa geed ma saarno balaga soo qabsan kara xitaa saaxiibyaal nabadgelyo.